Mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer gaar ahaan garabka dhalinyarada waxay maanta deeqaga isboortiga gaadhsiiyeen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ay ka mid tahay degmada Qoryaale, Beer, Ilaaf Madoobe. Munaasabadda qaybinta dreeska waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer Cabdirasaaq Yuusuf Jibriil Sugaal, isagoo halkaas ka hadlay ayaa uu sheegay in baahida aynu qabaan dhalinyaradani agab kubadeedkani waxaanu yidhi gobolka maxaanada Togdheer uga soo amabaxnay annagoo ah garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani inaanu halkan kuga oru wareejino agab isboorti dhalinyarada degmada Qoryaale amaba ciyaartoyga sidaad wada arkaysaan aad iyo aad ayaan u dhiirigelinaynaa dhalinyarada haddaan nahay xisbiga wadani waxaananu ka tarjumaynaa ina dhalinyarada isdhex gasho ina dhalinyaradu ciyaarto oo ay kaga maarmaan balwadaha oo ay ciyaaraan ciyaaraha aad iyo aad ayaan uga xumahay degmada Qoryaale ma laha stadium ama meel ay dhalinyaradu isugu timaado haddii aan xisbiga wadani nahay waxaan ballan qaadaynaa haddaan tala dalka ku guuleysano inaan dhalinyarada u samayn doono stadium Qoryaale waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta caalmareexaan oo aad maqlayseen siduu lahaa daraatoole aanu kaga badinay tartankii xisbiga wadani gobollada Sool, gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex waxaan leeyahay calow ee ismahubsata arooskeeda ayay ka mashxaradaa weli laysma gaadhin mana aha inaad iska sii tiraahdid waxbaanu ka badinay isubso waan ku leeyahay isubso waxaan aad iyo aad kaloo uga xumahay inay hawshaadii istaagtay oo aanad hawshaadii warka ahaa inaad olola kulmiyo u dhaqaaqday dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada la gaadhsiiyey agabka kubadeedkan iyagoo si weyn ugu mahad celiyay xisbiga mucaaradka ee wadan si weyn u duray wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland iyagoo sheegay inay gabtay hawshii loo idmaday waxaana yidhaahday garabka dhalinyarada iyo sportiska ee waxa weeyaan xisbiga wadani oo runtii maanta waxayna soo gaarsiiyey deeqdan waxa weeyaan sportiska oo soo gaarsiiyey dhalinyaradeena waxa weeyaan ciyaarta fiican waxa weey soo bandhigtay runtii dhalinyarada Beereed waa tiin si fiican u ciyaara oo waxa weey gobolada la ciyaara oo degmooyinka ka ciyaara oo waxa weeyaan barasho fiican iyo waxa weeyaan guulo fiicanna waxa weeyaan ka soo hooyay oo runtii waxa weeyaan u baahnaa maanta in la muujiyo oo wax loo qabto oo la garab galo runtii waxa ugu horreysay maanta waxa weeyaan xisbiga wadani gaar ahaan garabka waxa weeyaan dhalinyarada iyo ciyaaraha sportiska aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ciyaarta iyo stresska ayna soo gaarsiiyeen waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waana ku mahadsan yihiin waxa weeyaan waxqabad fiican oo intaa ka badanna waxa weeye waa ka sugaynaa ka deegaan ahaanna waa soo dhoweynaynaa xisbiga wadani haddaan nahay dhalinyarada iyo haweenka iyo haddaan nahay dhammaan deegaanka Beereedba waa soo dhoweynaynaa gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa horena waxa weeye annagaba isu abaabulaynayo dee xafiisyadeedii xaaran oo diyaaran aan xadhay ka jirinaa dee waxa weeye la kulanteena intaa iyo in ka ballaadhanba insha allahu tacaala idina waa idinka sugayna maanta ku gudoomi doonaa dee qalab sportisa oo waxa weeye ay ugu talagalay xisbiga wadani in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo oo isdhexgalkooda iyo waxa weeye laga shaqeeyo iyo waxa weeye dhiirigelintooda runaanti waxaa annaga farxad noo ah haddaan nahay dhalinyarada Qoryaale gaar ahaan waxa weeye bahda sportiska in xisbiga wadani mar walba uu nala garab taagan yahay shiil iyo hooba oo ay waxa weeye muddo bil gudahood wax ka yaraa ay waxa weeye 9 direes ay soo gaadhay degmada oo xisbiga wadani ku dhiirigelinaya dhalinyarada taasina waxay ku tusaysaa jacaylka uu xisbiga wadani u qabo dhalinyarada iyo dhiirigelintooda isagoo weliba xisbi mucaarad ah oo waxa weeye ay tahay ahayd inay shaqadii ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu qaban lahayd isagu maanta waxa weeye kaalintiisa waxa weeye isagu kaalintii wasaaraddaas isagu buuxiyay taana xisbiga waxa weeye waan uga mahadcelinaynaa ka garab dhalinyaro ahaan waxaan leenahay uga mahadsantiin ku jir uga mahadsantiin dhalinyarada Qoryaale waxa weeye waxay markii waxa weeye waxba loo qaban waayey waxa weeye inta badan aragtay in la maaweelinayay waxa weeye waxba u qabanay qowda maqashi ahayd maalin walba lahaa reer Qoryaale waa kulmiye maanta waxa weeye waxaan tusaynaa inay wixii la sheegay been yihiin oo ay maanta dhalinyarada Qoryaale ay u tafaxayatay sida ay xisbiga wadani waxa weeye guusha ay ugu horseedi lahayd oo weliba waxa weeye ay xisbiga wadani u taageeri lahayd waanan u mahadcelinaynaa saraakiisha xisbiga oo run ahaantii ah niman aada u firfircoon gaar ahaan galabka dhalinyarada annagana aada noo taageera taasoo anagoo ka duulan anaguna waxaan go'aansanay in waxa weeye annagana xisbiga marka hore taageertaa haddana sida ka aragnay dhalinyarada loo ay u dhiirigelinayso inaan maanta waxa weeye madax iyo mijaba aanu qaadanay inaan xisbiga wadani ku biirno oo aanu guusha insha allahu tacaala xisbigana aanu qaybteeda ka qaadano waanad mahadsantiin baan leeyahay darasida noo gudoomiyay maanta noo keenteen haddaanu kooxaha nahayna waxa weeye maanta sidii loogu talagalay baan insha allahu tacaala u qaybin doonaa Yaasir Cabdulaahi Kahan telefishinka caalamiga Star TV magaalada Burco.